دنت جود دماغ عاد كجرا يسوي وحلا ودليل هاي وحن كل حسابنا إن عاد كيجا وحويان وحن كل قيمة دونا إن دنت جود اللي بوي بيو عيد كاست أي لكل جيالتها بريتو لما كنا عاد كلا صاد دنتو وحن نقوم لها دولة دنا وحن لنا إلى هين تكيا بتان دنت كوه حدا ولا ليه والسويدين يا بري والسويدين يا أو عاد بنا نكون ودين دونا إلى هين ودين يا قيام بها نقول بوالا أوجي هاي إن مديسي عروتيسي فالك يكسر من كل عين نقول عقوبه عقوبه هالكي لو قال يعرفه كور ده بالي عروته كله يسا نك عنا باص دما مرك يا عنو كدورني بدأ حويني تحمل عنو كوتري واحد السومال السعوت أو طلاب سطي ابتدي أو سر هذا سي سومال السبت هذا قاري سنان هذا قرني مو ابتدي أو سر هذا سي مالي مال ما كم ده وهاي ما دونتا إلا إذا دو حيد مقود قاتيو واحد كان سنين مال كاقوى هذر wararka maalmihii dambeeyay isha soo taray ee sheegaya in la yibinayo dhulka danta guud ayaa wax ka weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa waxana ka mid ah hadaladoodii sida tan halkan waxaan baaq uga dirayaa dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay tii waxa idii hareeraysa saldhigadii masaajidadii yibsanay tii iibiyo lacagta hadhu tola halay ku yimaado kan asxaadana waxaan leeyahay in nin walba waa og yahay in inimadiisii caruurtiisii فالك يكسر من كل عين نقول عقوبه عقوبه هالكل لو قال يعرفه كور ده بلدي عروته كله يسا نك عنا باص دما نك استعطت كلام معرك يسوع حنت ذا قرك هو وذا ليين مرك عندك كل شيء قاطع وأرمي كوم مكان إذن كده سأني قال له وأدي قال له وكان قال له وايو هل اسمه هل الله قد يسوع هل حنانه الله قد يسوع هل إنكرون الله قد يسوع أي واحد بقول قيمة بالله way way noos mid taas laakiinka ganacsadaha ee iibsanaya hantida qaranka waxaan leenahay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan calaamada Allah ka muujiya hawaara waraaminta Allah ka muujiya aminta hawaara waxa ganacsatada ninka dadka wuxuuda qaadanaya ee waxaan ku dadka danyarta aan hoos u eegahayn ee yaani ana lacag haysto ku hadlaya jeebkiisa hadlaya laakiin qalbigaaga qiyaama hadli doonaya anaguna jeebka iyagu anagu waa yiri hayay عرب كيجا هذي على ما الله كم جيلنا وعلى دول كنت كود إل يفسر يسو قال عصته تبدا حبينا لك قوة ما له ولا شيء اللي يفسر حاجات طير تروح كيف سلسة تدك خضرة السوق وكيف من مدبع قن كورنيسا مدبع رتشي كورنيسا وحوي مسكبة مسكلة فولة أي قال عصته تك كان يسيتكي مركها وحنا مركها يا مدبع حبينا مركها نكدورنا إني waxaan ku dooranay inaad dalkii dadka aad wax u qabato markii aan ku dooranay madaxweyne tixmaan anigu ku jiray waxaan Soomaaliland socotay oo talaabsatay iftiintii oo siraadatay Soomaaliland subadeeda gaar iyo sinnaanteeda qarannimo iftiintii oo siraadatay Soomaaliland madaxweyne saasigadu waa mid qulo loo sugo siday tahay madaxweyne tii aan ku dooranay kama hayno dalkii dadka wax u qabo oo dadku ku sinnaadaan oo hantidan dadweynaha ee la iibinayo madaxweyne dal laga qabo danta guud dimagacad ka garanaysa wax la wada leeyahay waxa wada leh dhammaanba bulshada reer Soomaaliland maadaama ay dan guud tahay ilaalinteeda iyo ka warhaynteeda iyo mas-uuliyadeedu waxa saaran tahay dowladda dowladda dhexe iyo ta hoose waa isku dowlad dalku waa hal dowlad weyn iyaga ayaa xilku saaran yahay maadaama saa tahay waa xaaraam waana wax laga xumaado lamana aqbali karo mana dhici karto inay dowladdu danta guud dadka waxay wada leeyihiin mooyaane waxaan la wada lahayn in lagu fangareeyo oo lagu bixiyo ma suurtagal maaha mana dhacayso mana yeelayno mana aqbalayno waana kula xisaabtamaynaayo dowladaha kuwa hoose ka sareba annaga ayaa meesha saarnay cod baan ku saarnay codkayagiina waanu haysanaa oo fartaan ku saarnay baan ku bedeli doonaayo waa la isu iman doona iyagoo kambeyn loo socdo oo nala baryayo ayaa iman doonta waxaan ku xisaabinaynaa codkayaga waxa weeyaan waanu ku qiimeyn doonaa danta guuda la boobayo cid kasta oo ay ku lug yeelataa beritoola marka codka la soo doonto waxba naguma laha haddaanu shacabka nahay ganacsatada ganacsatada waxaan leeyahay war waa xaaraan waxa ibsinaysaan hantidiin ku ibsinaysaan war waxa leh dad agoon baa wax ku leh dantan guud masaakiinta wax ku leh kuwa meel ay degaan labaa ku leh wadooyinka toban wallahi waa xaaraan wabillahi waa xaaraan wallahi waa xaaraan waxba ayaan suuq madow lagu kala iibsanin xoolaad guud dantan guud lagu kala iibsanin dowladdana waxaan leenahay ilaahay intaa ka yaabtaan
dadka wuxuu u ilaaliya waa la isweydiinayaa biri waa la isweydiinayaa oo cod baan ku weydiin doonaa ilaahayna wada weydiinayaa qiyaamaha marka aakhiraad dambeysa dadkan nimankan hantiilayaasha ah ee ganacsada loo yaqaanana waxaan leenahay horey dalka u boobeen oo maalin walba dhulboob ay ku jiraan waxaan ay iibsanayaana waa xaaraan oo adduunkana waa lagu xisaabin doonaa oo aakhirana waa lagu xisaabin doonaa ilaahay intaa ka yaabtaan oo ilaahay ka cabsataan oo aakhiradiina u tudhaan waxa iibsanaysaan ee hantidiina gelinaysaan ka fiirsada maan leenahay niyo horta aniga maskaxdeeda waxaa daaliyeyba dowladda wax iibinaysa berigii hore ay halganka wadeen nimankana haystaa waxay noodhan jireen dekedda berberaha lacagteeda xamar baa lagu dhisaa marka aniga waxa iga wareeriyey dekeddii berbera ilo xamar naga tato way inagii kala golayeen afar iyo soddon sannadood baynu taaganay xor lacagteeda afar iyo soddonka sannadood waxaan daaradaha ku soo celiyeen lacagtii ayna lahayn xamar baa lagu dhisay ilo xamar waa gobol inagu soo labanlaabay toban goore tobankaa gobol baa lagu dhisay waxay odhan jireen oo berberaha laga qaada aawey hagay qabata shaqaaltan inagu dhacday waa maxay mayagaan macnaha garanayn ma kabatolo ahayn baa ina qabsaday yaa mana sidii ninkii yidhi kabatolaha iska dhig berigii waxaa la yidhi kabatolaha dee nima xoog waaweyn bay ahaano aqalkaa loo raraayo dee wax marka loo raraa geed la dishaa baa la yidhi markaa nin baa yidhi waa ninkan loo shaqaynayo inmaad noociisa iska dhigtood aad kabatolo noqoti dabeetana kabii markuu soo ala qalabkii soo qaatay dee sidii loo samaynaya garan maayee kabatolo waa ka bahasha burjo dhac kaga siiya tolanka bahalkan dee kabata lagu tolo tolanka nara jirirq buu kaga siiya labadiibu waay in la haysto waxaan ku garanayaa beryaha kabatolo burjucdii iyo tolan jirirqdii maxay geertii manaan maamulka garanayn iyo dowladnimada ayaynaaan hore waxbaba u baran miyaynaan hore waxbaba u baran mid waliba firiqadii lagu jiru leeya waan iibinayaa waran la haynoo sahla anugu waxaan leeyahay bal arrinkaa dub ha loo baado lacagtii lalahaa xamar baa lagu dhisaana bal hala doono halkay gashay kan ganacsadiina waddankiisa horumar ku helay wuxuu xaaraan ku faraya mid lacagtiisa wax xalaala ku doonto miyaanu cadaab ka baqanayn ganacsatadan waxa la war ilaahay ka baqdo waxaan aan munaasiba inoo aakhira la tegaya waxaan waxba idinka raaci maayaane kafa yaroo cad unbaa qofka lagu xidha oo adiga arkay marka la aaso amba wax badan hel amba wax yar hayso godka lagu reeda oo adiga arkay war lacagtiina haysto naara siisanna baan leeh kuwaana hayaan ayaa ima doonta eegiga laysgu xiro oo nin kasto tuuga wax iibsadaba kan iibinaya kan iibsanaya maalqabeenkii nooma kala sogayaan maynoo kala sogayaan maynoo kala sogayaan labaduba wayna boobeen maalqabeen sidoolan loo ridaaya hooyna boobay iyo ka iibiyey aynu aaminay labaduba waa iska seer weliba ka iibsanaya lacagta haystaa ka xun waxaan aaminsanahay horta haddaan ka horeeyo mid baan leeyahay ganacsatada iibisanaysa dhulka dhulka danta guud horta waxay ahayd dhulka marka dhul la iibinayo marka sharci ahaan la eegayo waa in la baahiyaa oo baahidiisana lasoo gudbiyaa baahida loo iibinayo iyo cidda iibsanaysaba waa in la baahiyaa horta sifaha iminka lagu iibinayaa waa sharci darro ka iibsanayaana waa sharci darro sababtoo ah wixii qarsoodi baa lagu iibinayaa maalinta meeshii ninkii laga iibiyey ninkii iibsiye lagu wareejinayo unbay dadkuna ogaadaan laakiin haddii la baahiyo oo la idhaa baahidaasaa loo iibinayaa dhulkaa danta guuda yaa iibsanaya waxaan aaminsannahay afarta ganacsie satee ugu waaweyn unbaa dhulka iibsataa laakiin dad kale oo kaga xaq mudnaa oo intay haystaan in ka yar haysta oo dhulka u baahan inay jiraan laakiin kuwan ganacsatadu uma baahna dhulkan ee way xaasidnimo iibsanayaan afartoodunbaa ficiltamaya ma eegayaan dadka masaakiinta ee jilicsan ee dadkooda maalkooda xalaal ha ku soo galee laakiin xaaraan bay ku iibsanayaan waana xaaraan waana sharci darro oo qofku inuu meel ummadi wada leeday iibsadaa runtii dee diin ahaanna ma fiicna caqli ahaanna ma wanaagsana runtii inuu qofku iibsado maalkiisa halkaas kale inuu ku bixiyaa ma haboona markaa waxaan leeyahay waar ka waantooba oo wax aakhirayd anfacaya dhulkiina ku iibsada weydinka marka wax la bixinayaba xagga hore meela iyagoo kale ka galee wax hagaagsan oo bilaa muran murana wax kale iska daaya meesha dhaxalka ahee laysku haysto baanay dadka caqliga le aad dee diinta ugu dhow ma iibsadaan taa intaasan leeyahay ganacsada ta kale ee xukuumadda waxaan soo jeedinayaa dee runtii shantii sanno hore joogteen wax dhulo maydaan iibin laakiin labadan sanno ee dambe ayaad dhulkii xoogay aada u iibiseen wax manaafacaadoo lagu qabtayna maydaan sheegin haddii dee dalka lagu difaacayo dhulka dee dadka usoo jeediya waxaa tidhahdaan miisaaniyadda dalka aanu haynaan ku jirin dee markaa dalkaanu ku difaacaynaa dhaha oo hub iyo rasaas iyo dee diyaaradayada wax muuqda haddii la siinayo waa halkeeda laakiin haddii inta la iibsadoon lacagta dad yar dad tiro kooban
oo ka shaqeeyay dawladda aan baba dadka ugu tukaweyn intay wuxuuda kala qaataan sida ay wax ugu baabayso ee waxaan leeyahay ka daaya oo in samcadiin hoos u dhigina arrintay maka dadadan oo kale iyo wax kula mid ah iyo wax ka yare meel ay deegan ba male wadanka tag yar oo tirsan oo la lacag baan haysanay intii xukuumadda ay ku qaanta u galay walaal ka tag meel aad digta ma haysatid waqtigana muu bilaabmin boo ingiriis markuu naga kacay subax uu kacay subax ku xigtay baarlamankii joogay baarlamanka ku noqday ayaa bilaabay boob liisankii wadanka iyaga qaybsaday adigu waxaa keen hebel wadna waxaa keen adna waxaa keen war waxaanu arkayaa dee maadaama oo dalkii dalka horta deegaanka dalba ma jiro uu tag inta ayar baad wax dala lahay oo intiina xukuumaddii bay ibsanaysay waxaan dadweynaale waqtigaana mabay soo gaadhin haddii dadweynaha sii daayaan oo shicibka ka qaadaan dhibaatada way dhisan lahaayeen mid waliba hadduu cadhis waayo wuu balbalaysan lahaa intiiba waa loo diiday awood baa loo sheegtay waayo awood inay noo sheegato tee maynaan ugu talagelin maadaama aynu farteena ku dooranay mid kastaba haaday kii yimi marka anu waxaan leeyahay madaxweyne uga dulqaad dadka dhibaatada iyo higilka iyo culayska uga qaad haddaad adigu tay xidhatood hurido dadkii xabuubta ku iibinayey guryaha qaar baan lagu cuntay guryaha qaar baan waxba lagu cunin awlaadaha qaar baan iskuullada dhiganin tee qofku haddii uu doono qofku markuu asigu dhirgay uu mooda in la wada dhirgay dhibaatadeeday leedahay ganacsatada waxaan fariin u dirayaa tee anagu waxaba islahayn way dhargeenbe haddii weli kiishkiidii ka madhanyay aakhirana way idiin dambaysaa haddii awood iyo taagtaagtii aa bilowdeen tee wixii nuunbaa fadaraysteen oo ummaddaa nebi maxamed ee idin eegaysa wixiidii aa idinku awooda u hesheen tee waxba ma lahaa kawdhe calooshana tee aniga waxay la tahay inaanay baan ku yidhi in laydinka dhaamin doono bay la tahay malaha waayo qof tiisii intuu ka dhargay tuu islaamu soo dhigtay sidhi tanna ku darso dhibaatadeeday leeday ganacsatadu waa ganacsatada iyadii waa tanu iyada lafteeda harkeedaa maharsanaa waxay noo soo dejisaa un baanu cunnaa way noqon weyday iyagii baa wax naga sii dayay waxay soo dejinayeen hawaday nagu geeyeen hawaday waxay soo dejinayeen nagu geeyeen waxay doonaabay naga yeeleen markaa dadka waxaan leynay madaxweyne higilka ka qaad oo dhibaatada ka daa oo u bani ha dhistaanadee waxna anigiigii ma jiraan waxna kuma dhihi haddana waan la damqanayaa dadweynaha waa dadkaygii ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dulmiga ka dheeraada buu yidhi oo hays dulmiina qofka muslimka walaalkiisa muslimka ah waa la walaal ma dulmiyo ma oojiyo ma xaqiro cadow ma dhiibo almuslim akhulmuslim buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam maanta walaalnimadaasi waa qariib in walaalnimada la ilaaliyana way yar tahay bale kii walaalnimada ku ilaalin lahaa dadka muslimiinta ah maalkiisa ayaa maanta maalkiisa ku dulmiyaya maalkana waa la su'aalayaayo maalka ilaahay baa u dhiibay hadduu wax garanayo wuu ku baraarugi lahaa maalkii maanta soomaalida iyo tijaaraddii soomaalida meel kastoo ay tahayba ilaahay dab buu soo diro dab buu ilaahay maryaayo xamar baa ugu dambaysa habeen hore ahayd baarakallahu fiikum markaa waxaynu ka ganacsanaynaa inay xalaal noqdaan oo walaalaheen inaan ku dulmiyan waa waajib hantidaana waa lagu weydiinayaa dulmiga aad ku samaynayso baarakallahu fiik dadweynahana waad ka heshay hantida aad ku dulmiyayso dan guud ha ku iibsanin dan caama ku samee oo ku dhis maalin maalmaha ka mid ah waxaa iman doonta in la yidhaahdo wixii dan guud qaatayow waxaad ka dhistay maalkaagu waa hadur oo xaq uu daahir doono ayaa iman doonta haddii ilaahayna gaadhsiiyo baarakallahu fiikum walaalayaal markaa haddaynu muslim nahay waxaynu muslim ku ahayn aynu garanno muslimku walaalkiisa kale muu dhici jirin bale wuu magin gelin jiray maanta muslimkiisma badbaadiyo mana kala badbaadaan nin kastaabana wuxuu doonayaa maale maalkani halkuu kugu soo galay maalinta yowmal qiyaame shilin shilin baa loo xisaabinayaayo ka faqiirkaa xitaa jannada kaa horgelaya afarta sannadood ka hor ayuu kaa horraynayaa faqiirku marka ayuu murugo kugu noqon maalkaagu dhaxal khayr qaba oo awlaaddaada u reeb
وحيا مدى كدل مدان مان كارغا مال كارغا وبد كارغا وطالة حتى دادو حيطة ما تسكبحضو وبد كارغا وطالة إذا دي سنة سنة ما ينفع لما أقبليو وحي النبي مدعمه حرام وملبسه حرام ومشربه حرام وقضي بالحرام فأنا يستشاك سيدي وحلو أقبليا ورما أنت أقبل بها دولة سامة سيدي دار حيطة جلسة مالكي وحلا أقبل يدونه وحلا كالله يالكم وطلان دنبا اللي ولك ليب سيدي الله مستعان وطلان دنبا إن دولة دي أي بسي ووطا أمت كده عايسي أقوم بوح كل هاي عوريان بوح كل هاي دولة دول فربضان أي بسي ومقالة تشرة دولة دارت والله حسابتين من دولة مالا كموية درساني الله حسابتين من دولة دو يا مبا يكون درسان با إن الله حسابته من دونه فحقب الزودة تاكدون أما مدعوين هان نقضو أما ميلو نعيسا هان نقضو برطو الله حسابته ميا إلهينا والله حسابته ميا آخرو إفتين كانوا لقول حسابته ميا ميلو ودان دنبي أمد دي هرقيسا كان نعيسا حنرته أمد وضلا دينا وحبايان عيدنا اللي جاي يبنين كيب سنة يانا وانين لعبتي سي قرقلا كوري دي قرقلا كوري دي كوري دي اللهم استعان إن كيبسني أنا حرام بيبسدي، وحي أمد بيبسدي، عوريان باح كل السنة هرب وصل شقي، أقام باح كل، ومساكين باح كل، وعيد راح بكل هذا. الله مستعان، وح الشيء وضاد دمبو كتشاب سي باب كان يروح الله ينا. شعب دتك شعب كي دتك جرعت هذا يبسني يا، وضنا وحما هين، ولعبته دي يوحه دي با دمبس كردي. إن وح كمل جرعت هذا كوكان كوكان جرعت السوق وما هين. كارن هو يرد وتر تاني يرتاع إن واحد لا يلقى تقول اللي بسنة إن الشعب كيبسنة هو حاران إن تان للي ما يركي يوم الحين هاي بيجي إن وطن دحاي برت مجال ده لهم كطالع سلعة دحاي لا يوم مع إن وطن أول اللي يلقسل قبيه والله شري أنا قلت شخصيا قف من هاي وقنا عصنا هاي عشوب على كذا كاريو لبا كاريو بو ويران يقولوا رجع ما يرك وأنا والله اللي واشر عند الروض ده استكتي مجمع ما دام ممكن على كذا لسه هندي ده بحلقه ورجع ومن دبسي سيو حيدا وحاول ده دولة dowladda maanta jirta ama rukumidi aad dhigay rukumidi sharci ah la qabto talaabo sharci ah laga qaado haddii kalena xaqiiqda aan laga siiyo daanaga ma dhagow way abul cadami cba hargeysa waafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida sad sahal efc balas xawaalad tag bangiga iya adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo celin kartid. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.